siyaasha reer Aybakar haddaan gaar u falanqeeyo inta aan ka gaaro haddaan gabay ku faalleeyo reer Xasan Aybakar xurmay leeyihiin xeelad iyo ciidan ximintooda ma u dhaafin karo reer Xasan Aybakar axad xumeeya xaduudaha reer Fuqi raggaas xaadir ku ahaaday cali warxun nimankuu xigaa waa xarbinayaani dagaalkii xeraale ayay xoog ku bixiyeen ximintooda ma u dhaafin karo axad xumeeyaa xasuusnaada reer Xasan Aybakar gobbay xeeladee tahay reer Isxaaq Aybakar waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan waa la garanaa weligood gadaal uma baxaan reer Isxaaq Aybakar gabanadoodii weligoodba meel lagu go'ay gool ka dhaliya Sheekh Ammaan go'aankiisu waa diinta garab sii gurmadkoodu waa tuutixnaa reer Isxaaq Aybakar galabtii laandheere geesiyaal ayay wada noqdeen goobtii diridheed gabar iyo wiil waxay ridahayeen gubac rasaaseed gogoshaa u taal saacaddan reer Isxaaq Aybakar garowgii laandheere alla ilaha gaddii aan la rabay geysta nimankaas reer Yuusuf Aybakar waa niman gar adag oo gunnibadiida guulaystayaal bay noqdeen libinku geegaara waa niman gartana hela markii cadow la guulay awliyo halkii uu galaa laga gariiraahe waa wiil go'aan adag markii la isku gawdhaasho reer Xuseen Aybakar gob weeyaan iyo gacal walaala sokeeyaha ma guulaan iyo gacalka kooda ha yeeshee markii lagu gafay guluf maqiiqa markaas bay guuto iyo diraan gaasas xoog badan gaaraxo ninkii garanayo gaabsa hadalkaaga gaaraxo ninkii garanayo gaabsa hadalkaaga reer Cali Aybakar culummo iyo udaa ciidan xoog badan waa niman calool adag markay qole ciloobaano waa cududda reer Fuqi markii cadow ku soo duulo cimaamadooda ma aan haysan karo caliga ciidda reer Daahir Aybakar dulli iyo lagama helo fulay daleel raaca waa niman dagaalama markii cadow ku soo duulo dooxadii xeraale ayay daafacahayaan iminkana waxay soo degeen reer Daahir Aybakar dooxadii balanbal ilaah baa raggoodii ka dhigay dab iyo baaru ka dalaabe reer diinigii damaca dheeraa ka dalaabe reer diinigii damaca dheeraa